Naafada Caashaqa wa haysa jacayla anta roobki oo ada doogna ka udgoon doogna ma aqoona doogna wa ka dhigtaa salaam lamida dhamaantin wada salaamaya
Hello, salaam alaykum. Walaalo khadkaad ku jirtaa magacaaga meeshan naga soo wacayso. Ooy, dhaqtarka shicilka miya. Walaalo Rahma, Allah ha la saa waxa toos ugu jirtaa barnaamijka Naafada Caashaqa adduunka ma tahay mid ka mid ah naftaada. Waxaan la waale waxaan la dhahay dhaqtarka shicilka fadhiye. Kolay waxaan u maleynayaa waa aragnimo ayaan iswaydaarsan doonaa adduun ku soo dhaweynaya walaalo. Miya waxna la qaybsan lahayd. Waa imana miya waa ma santaa. Intan ma imanaysid laakiin wixii oo mutaqaana aad rabtay inaad nagala qayb gasho ayaan insha allah kugu soo dhaweynaynaa. Ma dhaqtarki ma imana dahay dhaqtarki ha uu isaga kula hadlaya kulli barnaamijka waad la socotaayo halkan waxyaabahan isku wadaarsana waxaa ka mid a warqad soo qaada bay waa wadaano warqad aminka waxaa dhahay warqada jacaylka ogee warqad jacayl baad sidaamiya marka warqada jacaylka adiga lagu soo qoray miya walaalo yaa maanta warqada jacaylka maadaa lagu soo qoray haa maasha allah maasha allah waxaan
naafada waa u jeeda ma aha naafada naafada ku ugu waaweynaa ba hadlay aad baan ku soo dhaweynaya haa maye waxoogay in barnaamijka ayaa magaca wata iraali baad noqonaysaa walaalo marka warqada jacaylka lagu soo qoray miyaad noo akhrinaysaa ya bismillah dadka le haday imaadaan ma akhri karaan tan jacaylkayga ii soo qoray abbaay ma fahmin sheekada aniga naafo ma u socdano jacaylkaagu markaa muxuu ku yidhi naafo iga ilaali abbaay aniga ma u socdaa jacaylka dhaqtarkiisa marbal hanaloo turjugo oo markaa warqada jacaylka markaa muxuu kugu soo qoray jacaylkaagu abbaay waa ii noo ya abaa sir waa marka lagu furay warqad lagu ma qoro adi ma lagu furay maya ma abaa maxaa adiga baa degdeg ku wata walaalo ma ku faamin adigoo raaliya barnaamijkii toos baad ugu jirtaa dad badan baa ku daawanaya ku dhageysanaya aniga maxaa iga qustay warqadeeda wata warqadii jacaylkaaga miyuu ku furay adiga ninkii ku jeclaaba haddana ku furay may furay orta subxaana allah waan ka xumay walaalo haye may furay ha dee adiga sheegahayo aba adiga yaa ku sheeg wala raali ahow adiga igu yidhi imika waa lay furay ha warqadi waa iritaanka way ogtay waa adiga ogtasho waa ogta adiga walaal magacaaga miyaad noo sheegtay xaggadna ka soo wacayso aniga waa kuu sheegaa baaxa kaasoo ceeb magaalada london no haa london waaye walaal markaa adigu barnaamijku inaan jacayl buu kus waran loor turjuba maanta walaalo jacayl baa kugu dhacay miya adiga aba malagu dhacaayo geed kasta kama ku dhaco ma dhacdhacayo ba waa taagan loo taagan ee warqada aad sido warqad jacaylo ninkii kuu soo qoray ku jeclaa miya ma horaad ila hadasha walaalo waayo walaalo kolley barnaamijku gudihiisaad ku jirtad ku waxay jeclaysanayaan inay dhegaystaan walaalo markaa bal sheekadii noo bilow abaayo duqayga ma aragtay haa waa isjecelahay waa ninkaaga ku qabo maasha allah ilaahay isu kii barakeeyo ha ma i qabo abaayo duqayga le waa maxaa la dhahay wixii markii aad sheegaysa adagale adigaa la sheegee noogu celi wixii le wixii aad dhacay ninka haye duqaaga haye bal adigu si i wada aniga waxaan ku celiyo duqa abaayo duqa oo maaragtay duqayga oo jacaylka naga dhexeeyo haa waa kala tagteen haye markaas waxa ii soo qoray waa xaashin oo dadka idil adiga abaayo maalinkii jaanis ma kuhay inaad fiirista ee qabto haye warqad maxaa la warqad ma la dhaho xaashin ma la dhaho ha oo cajiiba lay qoray qofkii arko waa ooyaa jacayl aw yaa qoraya warqada jacaylkeegii abaayo jacaylkaagi markaa mee miyuu kula joogaa walaalo aad baad umahadsan tahay aad iyo adan waan gartay laakiin ha lagu fure warqad cajiiba oo lagugu furaayo oo ummadda wixii arkaaba waa ooya jacayl ooya warqada intii uu ku furay ayuu haddana warqad jacayl kuu soo qoraya adiga miya ha warqada furiinka miya dadka waxaa isku furaa warqad caadi aniga mid oo jacayl iyada la jacayl warqada furitaankama waxaa lagu soo qoraa hadana jacayl miya lagu daraa haddana bismillah
marka hadda waxaan nala qaybsanaysaa jacaylkii adiga ku soo maray ninkaagi ku jeclaa kala tagteen siday isu jecleen baa nala qaybsanaysaa dadkale waxay ka sheeka maalin kasta wax cusubina maarag dadka loo soo bandhigaasiia wiilka adiga isoo telefoonkaaga isoo siiyey warqada arkay mooti ninbaa telefoonkaga marka wuxuu dhahay daktarka jacaylka warqada haddaa tusto daktarka jacaylka isaga jaceyla ku dhacaa walaal aad iyo aad ud mahadsantay bal warqada dib aan usoo dhiganaynaa waana kaaga mahadcelinada barnaamij ka soo qayb gashay magacaaga muxuu ahaa door aleya hay walaal insha allah kole barnaamijka waan idinku soo dhaweyna walaal aad ud mahadsantay acuudu bilaashay daarajee subxaan allah waxay yaladay dadka ma taqaana barnaamijku